السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحابتي درمان وان إذن سلامي كسود هذا جانل كيغا مونسهم يموقال عصب فيديو غاني أو شالي أنسو كلي أجا وحا آد ليغو عدصدي إن أن لو ذاقو أصحابتي دا إن مرضاني سيدان ميش أن أسوري يوحان استعمالي مركا فيديو ير أو كوبن أيا مانت إذن سو تياري أنيغو إذن شرحايا نلال كانوالي سويديي ماشي أنا كسوق هذا يصير أنا أسري أنا أيضا نوان إذا لو ذا جدونا إن شاء الله أصحاب تشان الكيك وعصبنا آدي هذا يعني أسود بيني قاعد مفرن إني تسافئ حتى مركب فيديو جينا أيام بلابان هنا لو أوبشن أيها هاي ستان أو عاد كسوري كرتان مرضان استعماله يو جيت كان يوريج أدار كيسان دكان كوحان كسوق هذا يبيل تيما روكرينج أيها كل اللي هو لغة السويدية إنجليز كان هو لهوب أيها لغتها marka waa geed yar oo wareegsan oo loogu talagalay ilmaha inay ku ciyaaraan aad ayuu u weynaa marka jab yar ayaan ka jaray guriga hore waxa ay ugu yaalay nal oo iga yani jabay oo aan rabin marka waa kana geedkii maradii ayaa waxaan kala baxay wareega nalka celinayay birtaani wareega darkeysiin nal ayaa ii celinaysay marka nalkii markuu halaabay birta ayaan kala baxay marka aduun wax wareeg ayaa loo baahan yahay oo aad marada aad gashanaysid waxa kale u baahan tahay xarigaani xarigaani waxa loo isticmaalaa hadiyadaha markii la xirxiriyo ayaa la isticmaalaa oo yar adag yahay dunto kala dhaqsa ayay go'aysa waxa kale u baahan tahay sharooto ii daahin ani hadu waxaan isticmaalaa daahigan guriga ayuu ii yaalay saad arkaysaan waa daah yani maashaallah midabkiisa ayaan ka helay daahigan waxaan ka soo gaday IKEA dukaanka IKEA ayaan ka soo gaday laakiin dukaan walbo ayaa ka heli kartaa daahiyadani mar waxa waaye oo naacimo liisho oo samet ayaa kulli loo yaqaanaa marka daah ayaan ka sameyn doonaa ayuu daah guri ku yaalo ayaad isticmaali kartaa inta badan daahiga cad xitaa waa la isticmaalaa aad ayuu u qurxan yahay daah shabaq oo cad hadii aad haysatid maasha allah qurux ayuu kusoo baxaa dekoorka aniga aan qolka aan diyaarinayay ayaa maxay ahayd ii saamixi waaye maadaama wax dhan wada cad ayay hadii kale iga noqonayaan marka sidaas darteeda meeshaasi waxaan rabay meel yaroo yacnii cosy oo kisto mugdi inay noqoto ayaan rabay sidaas darteeda waxaan u isticmaalayaa daahigan oo gurigii ii yaalay horey ayaan u haystay dukaanka IKEA ayaan kasoo gaday waa labo fidqo oo loogu talagalay kulley jiif ayuu igu xirnaay daaqada waaweyn ayaa loogu talagalay marka ayuu daaha guri ku yaalo kulley waad ku isticmaali kartaa saahada arkaysaan kii koowaad ayaan geliyey geedkii wareegaana haystay kii labaad ayaana gelinayaa inta badan waxyaabaha ani oo aan soo geliyo waa wax inta badan horta guriga ku yaalo hal ama laba inaad u baahatid inaad soo gadatid maahine inta badan waxaan jeclahay waxa aniga aan haysto oo guriga ii yaalaan guriga aan ka heli karo in aan dib aan u qurxiyo oo hal mar keliya ma aan haddana inaan bedbedeli karo maanta dhan ma rabi yacni in aan baxo dukaan aan istaago oo maanta dhan shay cusub aan soo gado sidaas darteed wax hore aan u haystay ayaan jeclahay in aan dib aan u dayactiro ama optional badan inaan sameysto oo dhowr mar aan siyaabo kala duwan aan u isticmaali karo daahigan hadda haddii aanan rabin waa iska saarayaa gurigeyga haddana meel ka mid ah ayaan ku dhegsanayaa hadii aan rabo daah kale ayaan ku bedelayaa dekoorkii hadii aan bedelo marka yani optiono badan ayaa haysataa maantan uma baahnid in aad wax cusub aad soo gadatid hadda marka sidaad arkaysaan wareegii waa geliyey labadii daah waxaa u baahanahay marka labadii meel af inaan isku keeno oo sharooto aan ku dhejiyo ayuu sharooto oo ku taalo ayaad ku dhejin kartaa sharootada kastoo ballaar ha ahaato haddii hal qof aa taho yacni kaliga aad sameynaysid way kuu fududahay haddii kaleetana laba qof haddii aa ku tihiin maasha allah ayuu sharooto ayaad isticmaali kartaa markaad waa kana sharootadii ayaan fidsaday maadaama aniyaan keligay ahay waxaan sameynayaa marka waan isku keenaa markaan isku keeno maadaama waan jaray caag yacni aad ayuu u weynaay marka wax weyn zaa-id ma aanan rabin sababtoo booska spacega aan u sameynayo ayaa space yar ah marka sidaas darteeda waan jaray markii aan jaray way adag tahay marka in la isku keeno waa kana hadda marka waan isku qabtay sharootada ayaan kusoo wareejinayaa xoogaa sharooto fiican ayaan kusoo wareejinayaa markaan kusoo wareejiyo waxaa inoo haray keliya waxaa waayay xarig ayaan geesaa ugu xireynaa si aan meeshaan u surno waa yacni wax maasha allah aada iyo aada u fudud haddana qurux gurigii kusoo kordhinaysa marka hadda waa kana xarig ayaan soo diyaarsaday xarigaana waa xariga oo hadiyadaha baakadaha lagu xiro saan idin sheegayay
marka laba dhinac ayaan ugu xiriyaa labada dhinac oo aan rabo hadhow marka in aan darbiga aan suro marka waa kana sidaan kii kale aan cabbiranayaa inay jin ahaadaan ayaa la rabaa si balance fiican oo u yeeshto marka labada dhinaca ugu xiraa labada dhinac marka ugu xiro maadaama uu yahay marka daahigaani daah yacni anii aan samaystay oo labada dhinacna uu ka furan yahay wax yar sharooto hadhow waxaan qaadanayaa oo sharootada biskoolada dhinac ayaan rabaa wax yar inaan isku dhajiyo haddii aad rabtid waa toli kartaa laakiin toliin ani sidaan ayaaba iga fudud maadaama hadhow haddii aan rabo daaciga inaan dib aan isticmaalo waan isticmaali karaa uma baahni in aan tuuro mid cusub aan soo gado sharootada aan ku dhejinayani wax yacni dhib ay u geysanaysa malahan haddii la dhaqo uuba dhaqmaa waa wax yacni oo fuqaayo marka sharootada biskoolada ayaan u adeegsan doonaa waxaan rajeynaya asxaabta in aad fahanteen aad iyo aad ayaa laysoo weydiiyey marka anigana waxaan jeclaystay in aan idinla wadaago si aad maxayd maasha allah guryaha caruurta aad ugu qurxisaan hadda xilligii qaboobihii ayaaba la galay marka sidaas darteed maantii oo dhan gurigii ayaa la joogaa marka ilmihii gurigii meel ay ku ciyaaraan ama meel qurxan haddii ay haystaan maasha allah adigana waad ka nasanaysaa ayagiina maxay ahayd kuma mashquulinayaan marka hadda waa kana saa idin sheegayay wax yar ayaan ku qabanaa sharootada biskoolada ayaan isticmaalaa saa ujeedaan wax yar ilaa ku shubaa wax badan ma loo baahno marka afka horena wax yar waan isku dejinayaa daahiga oo dhan maaha laakiin waa afka hore keliya wax yar hadhow haddii aad rabtid dib inaa u isticmaashidna waa kala furi kartaa daahiga oo aanan kaa halaabeynin marka sidaas darteed ayaan ani u doorbidayaa inaan isticmaalo sharootadaani marka asxaabta waxaan rajeynayaa inaa asxaabihiina iyo faamiligiina aada la wadaagtaan si ayagana ay ugu faa'iideystaan asxaabtan ugu cusubna waxaan idinka codsanayaa inaad chanalka subscribe inuu saartaan subscribe waa free liked waa free shared waa free intaba in aad nala wadaagtaan maadaama aniga mar walba aan jeclahay walaalahayga inta yaraan aqaano in aan uga faa'iideeyo marka waa kana maasha allah sidaan ayuu kusoo baxay video horeed ayaaba ka aragteen kor markii aan ku dhejinayna musbaar yar ayaan kor ku dhejiyey oo xarigii aan suray nalalkii oo aadka laysoo weydiiyey waxaa laga heli karaa rustaha iyo oobiga waa ka heli kartaan doolarka wuu yaalaa waa nalal batterile ku shaqeynaya ilmahan yacni dhaawac aanan u gaarsiineynin ayagana waxay ka samaysan yihiin maramaro iyo suufsuuf dun iyo mare ayay ka samaysan yihiin marka nalal yacni lagu gubanayo ama ilmahana dhaawac ay ku gaarayaan ma ahan waxaan rajeynaya asxaabta inaad ka faa'iideysateen insha allah intaan ayaan jeclaysa maanta inaan idinla soo wadaago haddii aad samaysaana aad iyo aad ayaan ugu farxi lahaa inaad muuqaaladii iyo sawirada aad ila wadaagtaan insha allah inta kale iyo video aan ku kulmayno kheyr ayaan idin dhaafay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.